بوتلان ayaa si kulul uga hadashay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya xilibaan Cabdullaahi Goodax Barre ee ahaa in ardayda Puntland aysan sii doonin shahaadada dugsiga sare Umar Maxamed Soomane ayaa warkan garoway noo soo diray Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa shir jiraayid ee uu maanta ku qabtay magaalada Garoway caasimadda Puntland waxa uu jawaab kulul kaga soo saaray hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xilibaan Cabdullaahi Goodax Barre kaasi oo sheegay in ardayda ku nool deegaanada Puntland aan la siin doonin shahaadada heer federaal maadaama Puntland aysan ka qayb gelin imtixaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in laba heshiis oo Puntland iyo dawladda federaalka ay wada galeen sanadihii 2015 iyo 2017 lagu go'aamiyay in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaankeeda isla markaana xukuumadda federaalka ah ay rasmiyan u aqoonsato shahaadada deegaanada Puntland sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in labadaas heshiis si cad loogu qeexay in dawladda federaalka Soomaaliya ay kormeer ku yeelato imtixaanka Puntland dabadeedna ardayda deegaanada Puntland shahaadada heer federaal loogu keeno magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray xilibaan Cabdullaahi Goodax Barre uu gabi ahaanba ka soo horjeedo heshiisadii dhanka waxbarashada ee ay wada galeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland isla markaana aan la ogolaan doonin in kiraad ka soo yeertay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dawladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood uuna ka mid yahay heshiiskii bishii 7-aad sanadkii 2015 iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dawladda wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka ah oo isna ku qadobaysna taariikhdu soo hadda ama ku muddaysnaad bishii 7-aad 2017 qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dawladda Puntland waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka gunaadkii iyo gabagabadii sida ku cad dastuurka dawladda federaalka qodobkiisa 14-aad waxaa dawladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda difaaca qaranka jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta afartaas oo qodob oo keliya ayay si gaar ah ugu takrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dawladda federaalka ee soomaaliya wixii ka soo hadhay intaas waa qodob laga wada hadli karo qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dawladaha ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya Umar Maxamed Soomane idaacadda kulmiye Garoowe maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dilaah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hore Kismaayo ugu dilay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland Cabdi Majid Abbas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta xukun dilaah ku fulisay askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka kaas oo lagu magacaabi jiray marxuum Bakar Xasan kaas oo horey lagu eedeeyay inuu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo la oran jiray Siyaad Maxamed Xasan bishii November 2022 xilli habeen ah ayuu dhacay falka dilka oo lagu dilay sida la sheegay marxuum Siyaad Maxamed baaritaan dheer kadib iyo fadhiyo kala duwan oo marqaatiyo watay oo ay maxkamaddu sameysay waxaa lagu xukumay dil Bakar Xasan maanta ayuuna ku fulay xukunka maxkamadda xeer ilaaliyaha ciidanka Jubbaland gaashaan la dhexe Maxamed Axmed Yaasiin ayaa ka hadlay xukunka dilka ee maxkamadda ciidanka Jubbaland ay maanta fulisay anigoo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland waxaan cadeynayaa maanta oo taariikhdu tahay 26-kii Janaayo in qisaas lagu fuliyay Bakar Xasan Jamcaale qisaasta lagu fuliyayna ay ahayd dilkii isagu u geystay Siyaad Maxamed Cumar taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11-aad 2019
كاسو المحكمة حكم كذا عيدي أفرتي بشي كولاد أبداكم يلا واتنك وبالله التوفيق. عبد المجيد عباس هذا فانتاستيك كينان كسمايو. دولد مريكنكا يا كينيا وودي غدي ديارة دقال سيغو هرتكتو ويرادة سيكردية على شباب دلكا كيسانيان مصلح أبوكر حاجي أيا وركان إنو سوكوبية. دولد مريكنكا أو كميدا صاحب بدا وقود دولد كينيا يا وحا أي دولد كينيا وودي غدي إلا يو لحد يورادوت أو نوع الدقال كا أو أي دوني سوم دولد مريكنكا إن كينيا أي او أذيك ستو الدقال كا كردن كا لشباب diyuuradahan oo la soo bandhigay ayaa waxa ay yihiin nooc casri ah iyadoona masuuliyiin u hadlay labada dawladood ay sheegeen intani ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada geeska Afrika oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ugu horeeyaan nooca diyuuradaha ee dawladda Mareykanka lagu wareejiyay ayaa waxa ay yihiin ما دا حريجين شنبقل يصدن فا وحانا لشيغي إن سوين لو كردين دونو بيكسيغا لغو سمين يو الشباب كوكسوغن قدها دالك كينيا يو وليبا دالك الصوماليا ستيفن تونسين او احتاليها عيدن كا أفريكوم او كينيا كوريجي ديورادهان ايا وحا او شيغي إن كينيا باهي غارها يوقبتو إن ايهشو أغب كستا او كعاوين كرا دفاع دا دالك iyo dadkeeda isagoona sheegay in Al-Shabaab ay xilligan qatar weyn ku yihiin guud ahaanba jamhuuriyadda Kenya dayuuradahan Kenya ay ka heshay dawladda Mareykanka ayaa waxay ku soo aadeen xilli bishan si dhamaaneysa ee January 2020 Al-Shabaab ay laba laabeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya iyadoona weerarkii ugu weynaa uu ahaa weerarkii lagu qaaday saldhiga ay ku wada sugnayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ee Mandabay ismaamulka Lamu kaasi oo qasaare aad u lixaad leh geystay iyadoona dawladda Mareykanka ay xilligaasi wixii ka dambeeyay shaacisay in ay taageerayso cid kasta oo isdifaacaysa isla markaana ka gaashaamanaysa weerar kale uga yimaada Al-Shabaab magaalada Dhuusamareeb gudiga doorashada madaxweynaha galmudug ayaa kordhiyay waqtiga diiwaan gelinta musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus oo wali diidan maxamed abdullahi tooxu ayaa warkan Dhuusamareeb inoga soo diray gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka galmudug ayaa waxay musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee aan wali isoo diiwaan gelin u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan 24 saac gudahood sidoo kale gudiga ayaa sheegay in marnaba aysan doorashada galmudug aysan baaqan doonin musharaxiinta dhiman ayaa ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaan geliyaan mid ka mid ah gudiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulka galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sidan u sheegay بسم الله الرحمن الرحيم anigoo ah xubin ka tirsan gudiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maanta oo ay taariikhdu tahay 26ka bisha koowaad 2020 gudiga markuu fariistay wuxuu go'aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyo isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eegtahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta berito la ah oo khamiis isniin ah maalinta isniinta oo Britola bishan ku beegantahay 27 bisha koowaad 2020 haddaba ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gaar ahaan baahda galmudug in gudiga cid walaal cid uu siiyo shahaadada isdiiwaan gelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka gudigu wuxuu aqoonsan yahay musharax cid walaal cid timaada gudiga hortiisa shuruudaha buuxisa shuruudaha marka ay buuxisana shahaadada la siiyo waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa baahda galmudug ee musharaxiinta codsiga noo soo dirsadeeba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eegtahay isdiiwaangelinta 27 bisha koowaad 2020 saacadda markay tahay 4:00 galabnimo arrintan ay waxay saameyn ku yeelan doontaa dhismaha maamulka galmudug xilli khilaaf ah xoogan uu ka dhex jiro ahlu sunnaa sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya oo markooda hore isku khilaafay gudiga doorashada galmudug maxamed abdulli tooxu idaacadda kulmiye Dhuusamareeb raisul wasaaraha Soomaaliya xasan cali qeyre ayaa tababar u soo xiray ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab
ciidamadaanu gaariyay boqolaal ayaa tababar lagu soo xiray xirada General Gordon. Xasan Cali Qeyre Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa suugootiyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo soo gabagabeeyay tababar ay muddo qaadanayeen kuwa oo sida la sheegay bilaabi doona dhawaan howlgalka Al-Shabaab lagu la dagaalamayo. ciidamadaanu gaariyay boqolaal ayaa waxaa lagu tababaray xirada General Gordon ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. munaasabad ciidankan loo qabtay ayaa waxa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga iyo masuuliyiin kale. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa u ballan qaaday ciidamadan in madaxda dawladda u dhameystirayso dhammaan agabka ay u baahan yihiin, wuxuuna sidoo kale saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan sugnaanta xuquuqda ciidanka. ogaada waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. ogaada waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan idinka idinku xiran tahay. ogaada sida aad u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. ogaada sida hammigiinna iyo hadafkiinnu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. dad iyo dalan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dhalaan dhul lahayn. ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiiggooda shubaysa si loo ilaaliyo. taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. annaga madaxdaanna waxaana la ka rabaa inaan ka shaqayno xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinnu iyo xuquuqdeenna idin dhammaystiran tahay. dhowr mar ayaa sidaan oo kale dowladda Soomaaliya isla xiradan General Gordon tababaro ugu soo xirtay ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka walwalsan in dalkeeda uu soo gaaro fayraska halista ay korona. wasiirka caafimaadka Sacuudi Carabiya Toofiq Al-Rabiix ayaa xaqiijiyey in dalkiisa ay taxaddar weyn ka muujinayaan inuu soo gaarin cudurkan dilaaga ah ee ku sii faafaya waddamo badan sida Faransiiska, Jabaan iyo Mareykanka. wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in dadka imaanaya boqortooyada la marsiin doono baaritaano caafimaad oo heer sare ah, weliba kuwa sida tooska uga imaanaya waddanka Shiinaha cudurkan uu ka dilaacay. xarunta dhexe ee caafimaadka Sacuudiga waxaa la geliyey heegin. wasiir Toofiq ayaa xaqiijiyey in wasaaraddiisa ay kontaroli doonto guud ahaan xarumaha caafimaadka ee dalka maadaama ay jirto baqdin ah inay suurtagal tahay in cudurkan uu soo gaaro Sacuudi Carabiya. boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay sheegaysaa in sidii wax looga qaban lahaa cudurkani ay kala shaqayn doonaan hay'adaha jamciyadda quruumaha u qaabilsan caafimaadka WHO iyo waddamada fayraskani uu dhibaateynayo. dhegeystayaal, waa nagay intaa warkii habeen aad kala socoteen idaacadda kulmiye. intaa war noocaana ku kulmi doono sidaas iyo amaana Allah.